nin gaalo intuu imaado oo ninki muslimka ayo Soomaaliga ay u leeyahay wiilkaadan ka helay inaan guursadaan raba hadii wiilkii warka la weydiyeena u leeyahay aabaa runtiis weeye waa iga helay inaan la aqal galana waa doonahay markii dambana loo soo celiyay oo la yiri waa laga dhameysadantii laga lahaa waa laga gaaray waana la soo furay ee wiilashiyo garoba ay guriya u joogan dadkii Soomaaliyeed oo muslimiinta ahaa oo wadamada gaalada aaday masaa'iba ku qabsaday wadamada gaalada wax badan oo dhibaatooyin ku dhacay way qarsanayaan qaar ka mid ah inta qarsa waayeen banaanka soo dhiga rag fara badan waxa qabsatay in gabdhahoodii ay gaala iska raaceen ee la yiri arooska gabadhaada ninka gaalka uu aroosayo ka soo qayb gal ee uu markii dambe ku qasbanaaday in xafladda ka qayb galo ama mucjiso iyo masiibo gabdhaha iska daayay wiilashii la baxsa waayeen way gaala kala baxsa waayeen oo hadba loo imaana oo leeyahay wiilkaadan ka helay nin gaalo intuu imaado oo ninkii muslimka ayo Soomaaliga ay u leeyahay wiilkaadan ka helay inaan guursadaan raba hadii wiilkii warka la weydiyeena uu leeyahay aabaa runtiis weeye waa iga helay inaan la aqal galana waa doonahay waxa lay sheegay qarkood markay cudur daara tagaan oo ay rabaan wiilka inay diidaan inay ku diidaan waxyaabaha Soomaalida qarkood markay gabdhaha diidaayaan ay ku diidaan ay ku marmarsoodaan lama dhigi karo wiilka waa lagu diiday wiil in la guursadana waa xaraam ragna iskuma galmoodo waxaasuna waa ficilkii qoomuluudka mujrimi oo gurigeeyay iridiisa ka tag ma dhigi karo hadduu saas yiraahdo xabsi ayaa laga yaabaa in la geliyo ama la dhibaatay suurtagal ah ama wiilaan wadanka laga tarxiilo marka wuxuu rabaa inuu cudur daarto cudur daar baarixiyana ku cudur daarto markaas wuxuu leeyahay waa ficnaa lahayd arrintaad sheegay aadaan u soo dhaweey lahaa laakiin waa ka xumahay wiilka waa doonan yahay horta la soo doonay wiilkuna suurtagal maaha laba nin in loo guuriyo marka wiilka waa lagaaga soo hormaray waa ka xuma markaas waxa laga yaabaa inuu intaas xogaa garaasho arko yiraahdo alxaqu liman sabaqa iyo xuquuqda insaanka waa in la fiiriyo ninkii wiilka marka hore ka helo jeclaaday ayaa iiga mudan inuu yiraahdo ka laabtaa laga yaaba intaas la isku difaaca meeshu marka waa meel lagu baqti qaar ka midana waxaaba dhacday in wiilashooda inta laga wato looga watay in la guursanayo markii dambana loo soo celiyay oo la yiri waa laga dhameysadantii laga lahaa waa laga gaaray waana la soo furay ee wiilashiyo garoba ay guriya u joogan arin dhacdana waayo xaqiiqaho ragay ku dhacday ragii soo arkay iga sheekay oo la ninkii hebelaha wiilkiisi hebelaha guriga u jooga soo garoba la soo furay markii la wadaanayna waxba ka qaba waayo qasaba lagu watay qoray laguma qaban laakiin waxa la yiri wiilka ma ka wadnaa mase waad ogolaanaysaa soo gurgaada jooga in la guursado oo ninkaanu uu la aqal galo marka masaa'ib saasa ka dhacayo ragiga ku baxsala Yurub.